kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta nigada oo taa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkan kuwa xiisaha badan ee maanta laga qoraarmaha koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintanana hadda waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha uu la imaaday filmka animal kaasoo hogaamiye ka yahay ranbiir kabuur maalintiisii labaad filmkan animal maalintiisii labaad wuxuu la imaaday lacag scora oo extraordinary ah waxaanu ahayd maalin u weyn filmkan maadaama maalintiisii labaad oo la imaaday lacag gaarisa 56 crore taasoo u dhiganta 983,602 ee dollarka maraykanka filmka labadiisa maalin ayaa lacag waxa ay marayaan 108.50 crore taasoo dhiganta 1,905,827 ee dollarka maraykanka lacagaasi keliya waa qeyba uu ka keenay luqadda hindiya wuxuuna filmkan u noqday mid uu korkac uu sameeyey kana sameeyey qeybaha multiple kiska kuwaas oo national geniuskan ay yihiin kuwa lacagiisa ay fiicnaayeen filmkan ayaa sidoo ku furmay xayad number one kaas oo sidoo kale filmka qeybaha uu ka sameeyey maalintiiskooda ayaa maalinta labaad xoogaa gaaba sir ka sameeyeen hasaatee filmka axadiis maanta ayaa laga yaabaa inuu wacdar kale uu dhigo filmka filmka ay weli wuxuu ku wacan yahay qeybaha dadka lacagaha leh ee ku sugan rajasthan ci gujaraat iyo maharashtra kaas oo filmkaas uu ka caawiyey in lacaga fiican halkaasi ka keenay sidoo kalena maalintii sabtida ayaana east punjab ayaa rekoorday inuu kusoo kordhiyay filmkaas asagoo qeybaha kale n c r kana ay tahay meel uu sameeyey lacaga degan daroob wuxuu ka sameeyey mawsuuc qeybaha nizaami andra hasaatee wuxuu lacagiisa ahayn kuwa la mid ahaa filmka jaban filmkan ayaa lacagiisa sida guud marka waxay maalayaan qeybta hindiya 108 crore hasaatee waxaa la isku sheegay inuu endigiisa 3 maalin inuu kor dhaafi doono ilaa 107 crore filmkan markaa ranbiir farxadiisa ayaa lasoo koobi laayaa iyagoo taageerayaashiisana ay yihiin kuwa ku faraxsan guusha filimkiisa uu ku tilaabay kaas oo maalintiisa labaad uu ka lacag badiyey maalintiisa koowaad lacagaha filimka uu keenay babydoll ayaa la arkaya asagoo ilmada ee kadaya iskuna faraxsanaa guusha filimkiisa xilli warbaahinta ee muuqaalka qaabatay asagoo ku sugan goob xaflada waxaana jilaag uu ku faraxsanaa guusha maadaama dhawaanadanba uu rabay inuu kasoo muuqdo filme commercial ahaan guuleysta iyo sheeke ahaan la ammaana labadu uu isku helay babydoll markaan cagiis ayaa mar kale ku istaagay wuxuuna markaan ku baaqayaa in cid walba oo filim sameeyaala inay la soo xiriiraan sidoo kale filmada ugu fiican uu saxiixan karayo haddaba filmkan inaan isla eegi doono jimcadiisi kowaada tiyaatarada u koray wuxuu la imaaday filmka 52.50 crore filmka shalo sabdiya wuxuu la imaaday 56 crore taas oo u dhiganta 983,602 ee dollarka maraykanka filmka sida guud waa 108.50 crore taas oo dollar ahaan u dhiganta 1,905,827 ee dollarka maraykanka filmkan markaan fiirino qeybaha teleguuga ee luqadooyinkiisa wuxuu halkaas ka keenay 9.25 crore ee maalintiisa koowaad halka maalintiisa labaadna uu ka keenay filmka 6.50 crore taasoo ladiis maalin filmka ee qeybaha koonfurta teleguugu ee ka dhigaysa 15.75 crore filmka ayaa sidoo kale qeybaha kale ee teleguugana wuxuu ka keenay 9 crore ee sida nizaam andarmaka la raacayo filmkan ee qeybaha kale ee duubeedka ama luqadda dib loo duubay ayaa wuxuu ka keenay 10 crore jimcadiisa halka shalna uu ka keenay 7.25 crore filmkan 7.25 crore ayaa maalin labadiis maalin markale isku dar lacagiisa ee maraan ee qeybaha koonfurta markaan fiino animal all formatiskana wuxuu ka keenay maalintiiskoo 62.50 crore halka maalintiis labaad filmkan uu ka keenay 63.25 crore labadiis maalin sida guud waa 125.75 crore taas oo u dhiganta 2,095,603 ee dollarka maraykanka waaga daawada dhinaca kalena waxaa raacsan doonaa filmka san bahaadur maalintii salbaad filmkan lacaga uu ka keenay qeybaha tiyaatarada filmka san bahaadur waxaa hogaamiyey ka afriki kushal wuxuuna maalintii salbaad uu noqday film korkac sameeyey filmkan ayaa wuxuu la imaaday 9 crore oo nadiifa taasoo u dhiganta 108,087 ee dollarka maraykanka filmkan labadiis maalin wadartiis guud waxay maraysaa 15 crore taasoo u dhiganta 206,478 ee dollarka maraykanka filmkaas lacagiisa waa lacaga isku qurxun hasaatee filmkan waxa uu sii dheer inuu tartan adag kula jiro filmka animal kaasoo 3 jibaar iyo inka badanba ka weyn awooddiisa iyo lacagaha uu kasoo xiray qeybaha tiyaatarada maadaama filmka animal uu ahaa mid xayeysiin weyn loo sameeyey sidoo kale afka lagu hayay ranbiir kabuurna uu hogaamiye ka ahaa filmkan ayaa rekoorin wuxuu kusoo kordhiyay san bahaadur qeybaha n c r ka bangalore maalintii sabtidana halkaas uu ku wacnaa
filimka ayaa sidoo kale waxay tahay in fikir kuushal uu ku fiicnaa kana fiicnaa filimka Zarahadka Zarabashke, kaas oo filimkaas uu aha mid u guuleystay ee sanadkan loo daawaday Jilaagaan. Jilaagaan ayaa lacagaha uu ku keenay 15 crore labadiis maalin ah ayaa waxay u dhigantay in hal maalin uu ku keenay, kaasoo tartan fiican la geli karay kana agdhawaa kara filimka Animal. Haddaan filimkaas sida guud lacagiisa ayaan isleegi doonaa maalinta iskood ee Jimcada oo tiyaatarada kora filimkan wuxuu leeyahay 6 crore, filmka Shalin wuxuu leeyahay sabdiya 9 crore, taasoo dhiganta 1,887 dollarka Mareykanka. Filmka sida guud waa 15 crore, taasoo dhiganta 2,463 dollarka Mareykanka. Waaga daawaday dhinaca kale, waxaan eega doonaa Jilaaga Sharuuqan ayaa markan waxa uu ka hadlay la shaqeynta atirshada la hogaaminaysa filimkiisa Danki ee Tabsi Banu. Sharuuqan filimkiisa Danki ay wuxuu ka mid ahaa filmada lagu sugitaanka badan yahay ee waqti xaadirkani. Sharuuqan ayaa kol hore wuxuu leeyahay 2 film oo waaweyn ee sanadkan ee 2023, kuwaasoo kala ahayn Bataan oo January la daawaday iyo Jafaan oo la daawaday September. Waxay taageerayaasha imikana isugu laayeen filimkiisa saddexaad. Dadka waxay dareemayaan in Sharuuqan uu iskoor kale oo hat-triga oo dhigi doono saddexdiisa filim ee sanadkan ee 2023. filimkiisa Danki imikana filim Doroobkiisa Koowaad iyo Doroobtu ayaa waxay noqday mid daawadayaasha aad ay kaga heleen. Bandhigiisa Sharuuqan ay waxay noqotay mid dadka aad u soo wada dhaweeyeen, iyadoo qof walbana ay isugu laada filimkiisa dhammaystiran inay daawato. Sidoo kalena Drop 3 ayaa lasoo fasaxay oo heesta filimkaasi ah Nikleete Kabi Hamgarse, kaas oo heestaasi ahayd hees uu ku luqeynayay Sonu Nugam, waxaana hees maqala taas oo soo kal muuqaalo sawir ah ee ahayd mid lasoo dhigay, iyadoona heestaasi ay suurtagelisay in marka la xiisaha filimkaas loo qabo in ay kor u qaado. Sharuuqan ayaa wuxuu yahay mid taageeraal waali leh ku dhex leh qeybaha Hindiya iyo meelaha ka baxsan. Dhawaanadan wuxuu bilaabay inuu la falgalo Sharuuqan ee qeybaha X ama Twitter, kaas oo kaga jawaabayo su-aalooda taageerayaasha asagoona madal u furaya, kuwaas oo rabaan in wax badan ay ka weydiiyaan filmadiisa, noloshiisa. Markaan waxaa wax laga weydiiyey su-aalo ku saabsan filimkiisa Danki. Xilli uu su-aalahaasi uu ka jawaabayo ayaa Sharuuqan waxaa mid ka mid a taageerayaashiisa oo weydiiyey la shaqeynta Tabsi Banu waxyaabaha ay kaga dhigan tahay. Sharuuqan ayaa arrintaasi ka jawaabay wuxuuna sheegay Tabsi Banu inay tahay gabar aan caadi ahayn, wuxuuna sidoo kale sheegay inay aad iyo aad u fiican tahay, uu sheego in uu ka helay bandhig fiican soo dhaweyn iyo inuu wax badan uu ka bartay atirshada kala soo muuqan doonta Danki ee Tabsi Banu. Waana markooda ugu horeysa ee filim ay ka wada shaqeeyaan Tabsi Banu iyo Sharuuqan. filimkan Danki ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka Bowman Irani, Tabsi Banu, Fiki Kaushal, Fikram Kojar, Anil Grover iyo kuwo kaleba. Filmkan waxaa lagu wadaa in la daawado December 12-keeda, asagoo maalintiisa 22-aadna ay isku dhici doonaan Barabas filimkiisa Salaar, kaasoo December 22-keeda imaan doona. Waxaana ay yihiin mid lasoo fasaxay goosgooska Salaar, wuxuuna ahaa mid uu cadar ka dhigay qeybaha Bollywoodka. Markaan qof walba waxay isugu laadaa Danki iyo goosgooskiisa, kaas oo mar kale wacdalada la wareegi doona ee awoodda. Sharuuqan markiisa ugu horeysana waxaa la shaqeyn doonaa directorka filimkaas ee ninka lagu magacaabo Raj Kumar Hirani, iyagoo kala hore suurtagal weysa in marar badan ay wada shaqeeyaan. Ugu dambeyn gacmaha ay isqabsadeen iyagoo Danki la imaan doonaan. filimkan waxaa la sheegay inuu noqon doono filmada uu sameeyey ibad kan ugu fiican ee Sharuuqan. Laakiin waxyaabaha kale ka soo baxa filimkan iyo inuu filimkaas uu noqdo filimka ugu weyn ee Sharuuqan. Inta aynu kusoo kobna daawada dib warbixinaa gashay laga noo saasugo saxaabtuun la wadaaga meel walba joogtaanna maalin wanaagsan.